dhammaan asxaabta qaaliga ah ee daawan doonta fiidiyogan. Maanta waxaynu xalli doonaa su'aalaha ku jira websiteka loo yaqaano Project Euler. Su'aalahan runtii su'aalo badan, su'aalahan waxaa xalliya dadka programka barta doonaya inay istijaabiyaan. Su'aalo basiida ka bilaabda aanu jilcan, kor ayuu socdaan su'aalo adag. Sidaa darteed, su'aasha koowaad aynu ka bilaabi doonaa. Su'aasha koowaad aynu fiirino waxaana laga rabaa inaan soo saarno lambarada ka hooseeya 10 3 iyo 5 multiplies of 3 or 5 ayaana laga rabaa ay ka hooseeya 10 multiplies of 3 or 5 waxay kaliyihiin 3 waxay noqonaysaa 3 6 iyo 9 inta ka hooseysa 10 5 sidoo kale 5 kaliya ay noqonaysaa maxaa yeele 5 lagu dhufto 5 10 ayay noqonaysaa. Wuxuu leeyahay marka labadaas lambar multiplieskooda marki laisku daro waxaynu helaynaa 3 iyo 20. Waxayna kala yihiin 3 lagu daray 5, lagu daray 6, lagu daray 9, 3 iyo 20 ayay noqonaysaa. Waxayna multiplies u yihiin 3 iyo 5. Wuxuu naga rabaa marka su'aasha oo ah raadi dhammaan isku darka multiplies of 3 or 5 ee ka hooseeya 1000 inta ka hooseysa labadaas lambar isku darkooda ayaana laga rabaa. Okay, aan galna marka luqadda aan isticmaali doono runtii waa luqadda Pythonka. Hadda waxaynu leenahay kusoo dhawaada su'aasha koowaad waa tijaabinaynaa. Kusoo dhawaada su'aasha koowaad asxaabta la socod wanaagsan. Marka su'aasha waxay ka koobnaan doontaa, waxaan isticmaali doonaa if condition, sidoo kale waxaan isticmaali doonaa 4, maxaa yeele 4 waxaa lagu tiray tiro intaas iyo labadaas tiro gooni aan u kala hubino. Labadaas ayaan isla isticmaali doonaa. Waxaa loonaya marka 4 ay ku jirto ranjiga 10 aan dhahno marka hore. Mar kale waxaynu hubinaynaa, marka marna 3 ayaanu dib u hubinaynaa tiradaas meesha ku jirto in loo qaybi karo exactly divisible ay tahay. Marna 3 marna 5 ayaanu hubinaynaa. Hadday sidaas tahay, waa wixii aanu doonaynay. Sidii aan ka rabnay su'aasha ayaa noo noqonaysaa. Waxaa leenaa marka haddii if e oo loo qaybiyay ay la ekaanayso 0, ama haddii kale waxaanu hubinaynaa 5 labadoodaba ayaanu sidoo kale 5 ay la ekaanayso waxaa samaysaa inaa isku darno ayaan rabnay. Marka xaggan waxaa ka samaysanaynaa lambar kale, waxaynu u bixinaynaa totalkan ayaanu rabnaa inaanu ku darno hudhow idaas. Marka hore aan la ekayna 0 aan la ekaysiino si dib aan wax uga darsano. Okay, total i ku dar markaas. Waxaa marka noo dhiman inaanu soo daawaxno shaashada, aynu kusoo daawaxno marka print ayaanu leenahay. Print markaynu naado waxaynu sameynaynaa wax noo soo dalaada, waxba uma baahni kuwan dhan, toos noogu soo dalaa. Okay, error. Okay, xaggan aan ka tagin inaa nanno laba equal ka dhigno. Okay, laatin 3 su'aal sidii noo sheegay waa saxad. Waxaynu cunay 10. Okay, xaggan hadda ka dhigno kolay seemi noqonaysaa, maxaa yeelay 10 kuma darayo mar walba. Okay, laatin 3 su'aashii waa sax, yacni intaas 3 iyo 5 multiplieskooda markii laisku daro
لاتني سدح أنا وحاس بين هدر مركور وحاس كدرنا مالتولايسكو أو أه مالتولايسكو وحاس كدرنا سدح يشم كير طبعا مركو حين وسؤالي إنه يمكن بينا حق نحكي لنا كون اوكي مر كون كما دير دونو كون سيال بغل سياش سيال بغل سياش سيال اكسو نغطونا سيال بغل سياش نسيال جواب تنين النغطو مر كي جواب تا وحسوب بحضي لو بقل سوداني سيدح كون بقل لحتني سيدت وغبيني انا مر كي جواب وسيد كاقول مغاني انا وسيد سؤال ساحة مر كي سمي سيد وغبي كرتا اوكي تاتي سوان سابن سؤال شهوري أنا أسمي سوك أوكي جواب تسو سارني يجواب تنسكوي هنا مرلوات كرون تيستم كمجيلي كرتي حاجة أنا كخوري الناس يعني مغينا واسح رون تجواب تسو سارني جواب تو كجر تو ويسلا هذا هاي سحب تو أمازن تكين سعود ونكسن سؤال هكالي أدي هذا أمازن تكين خير بدن